السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن وبا تلفزيون عالمي جه يونيفرسال تي في حارون تينا دهام قال إذا تل لندن وحنوسو قرن إيش عدا هانو كله اللي قدرنا نقبر تينا إن هو ديني سومرسينو متكم إذا برنامج جدا قارك ونقول تلا قلنا إن داودي عشان بدنو كم إذا يكقب قاتان إسلام مركان السؤال هكو هبو برنامج كا أي إن لو ذا كان برامج كنا عاو حنو كجهد لأن جودة هان مركز تمادو متكم إذا شركة ها علاقة جورية هاي اللي قال لي وطن كتركيا يقولي بيس بدل هذا يقول له يوجد بي يقولي به شخص أحان وانجعله إن السؤال بدنا نكو برن أما إنه كوي دينو استوديو هكوات عاو حيل جوكتا فيروس ويدو كاميدا كلمة هنا يتهاي شقراها الشركة ذاك الشقي برس سيدو كلا قيب لحد لك قادتها حق ما مو كشركة سيدو كلا سلام كان أن جعلنا عاو سؤال بدن إني نوح كويتينو فيروس حسين مركوات كسودو برنامج كنا عاو السلام عليكم وعليكم السلام وهي هاي أدادو مدن أديق مدن وحن جعلها عاو سؤال بدن وكل حريرة الشركة ألابتا قريها بلون لنا واحد بدن كويتيو لكن مركوات إنه سو كوب dawadash inta badan ay garaneen maxay tahay shirkada Bellona ee gudahan shirkadu waxay qabato Bellona com ha Turkish company way oo alaabta guriga gado waliba alaabta guriga maxaa style ka dafirisid maxaa way design ka italiano igaa because ana horta Soomaaliyeen waxaan jecelnahay design ka soo italiano igaa because ko into Turkish kan soo galin anaga alaabta italiano ga Soomaaliyeen gadin jirnay and then quality wuu xumaaday so samada mhibartan turkish kan ay u maadaan because maxaa kan quality kan u fiican yahay design kan muxuu egyahay kan oo talyaaniga waan garta so Bellona dukaanyasho 500 maxaa over 500 oo dukaan ay qabaan all over oo adduunka dhan laakin ingiriiska laban qabna mid maxaa Enfield Pondezen mid ka kale maxaa Lewisham so hadda Enfield dadku u dhawiin Enfield imaanayaan ama dadku Lewisham imaanayaan way in badan oo ka mid ah dadashii Sweden karaan markay timaado xiriirka ka dhaxay Soomaalida iyo shirkada aad ka shaqaysaa Bellona waa sidee xiriirku fiican yahay because waa ogtiin hadda turkishki iyo Soomaali xiriir fiican ka socdo so because alhamdulillah same tradition hadda qabna like family ka hadda fiiriso barmar aan dukaanka markaa joogo waa arkaa cid family ka soo dhaqmaan arkaa exactly isku mid waa like salaan aan soo dhaqna markina hatta markay furniture ku maana anaga maxaa keenna habrarta hooyada qofka hadda amal gabar hadda aroosis amal maxaan sameeyna hooyadan keenayna ha family keenayna keenayna so turkish kan exactly same ayda awooda qof kasto imaana so it's like tradition isku mid waa maxaa culture ka hatta isku mid waa that's why turkish connection fi ana aan salaqabna because waa isfahanna dad oo isfahanna waa dadka kala amal ma ahna oo maxali la oo british ka cadaanka marka like fang is not the same because culture ka kala duwan way hay dawadaal qaybaha dhexe barnaamijkeena caa waxaad ku daawo doontaan muqaal kooban oo soo koobiya goobaha aad kala xiriir kartiin iyo waliba markay timaado shaqooyinka kala gadisan ay ka qabtaan xaafadaha Lewisham iyo xaafada Enfield ee ku wada yaala magaalada London muqaalada asmooyno soo socdaan qaybaha dhexe inta dambe barnaamijkeena caawiyad ku arki doontaan in badan oo kamid virus dadku waxay suudiin karaan markay timaado Soomaalida xiriirka kala dhexay turkishka sida uu sharaxday inay tahay mid aad u wanaagsan si wanaagsananaysa laakiin markay timaado shaqo ahaan shaqalaha Soomaalida ee ka shaqeeya adiga iyo dad kale miya jira oo afkii hooyo ku hadla ama afkii Soomaaliga dukaan korta aan labanahay aniga part time shaqeeya law maalin gabar kala joogto admin lahay oo maalin kasta joogto shan maalin joogta ana law maalin jooga so because maxaan sameeynaa we make sure ina todoba maalin qof Soomaali joogo oo hadduu qof Soomaali caawi inkasta aragga Soomaaliyeen waan xana af ingiriis bayna isku sheegin af Soomaali af ingiriis waan xana but maxaa still noga fiican qof oo af Soomaali ku hadlaa oo ama product alaabta yaqaan because mar dadka marka imaadaan way weydiyaan habar yar kursigan saawayn so aniga opinion kay wasay maxaan afiir aan doqay saawayn adiga laakin doqalna lahayd aad dhex kartaan dhaha so mar advice nu wasina because maxaa dhex karto waa weydiya gurigaaga saawayn dhisin suu dhisan yahay waa weydiya ama kalarka oo guriga marka dhulka waa weydiya marka sa u sheegna maxaa dhila kalarkana ku fiican because mar waa fiican ta advice markana because dadaa jiro like wax weeso gadanayaan laakin mu ogo like design miskaxda mu ku hayaan maxaa dhila sa wax u rabaan marka wax ku fiican ana opinion ka wasina but at the end of the day maxaan dhana choice ka adiga leh waxa adiga jecelsha markana because dadku hal waxaan qof customer kasta u sheegaa waxaan investment way waxaan gadanaysid waan lacag fiican aan ku gadanaysaa so choose carefully tartiib u choose garayna waxa si markaa waan faacdo way qayb ahaan qiimaha alaabta qaybaha ayay Soomaalidu inta ugu badan gataan ilmaha qolkooda
qolalka ilmaha. Oh god, masha Allah. Soomaalida waxa fiican ilmaheena ku fakirnaa. Like aniga hooyaal badan arkaa iyo aabeel xitaa imaadaan, but hooyaasha mostly madam because you know eka og ilmaha wax u fiican. But ilmaha number one, always number one ka dhignaa ilmaheena. Waa imaanayaan, qolalka ilmaha u gadaayaan, markaas ka bacdi ay iska fakirayaan. Like qolkooda markaas ay choose gareynayaan markana ama dining table haddii u baahan yihiin. Waxa choice ka oo labaad ee sameeyay waxaan kursiyaasha. Inkastoo ka cabsadaan maxay dhahaan oo wada leather arabna because maxas leena ilmaha haleenaan ba anaga quality geena iyo material ka heeno ilmaha waxa ku daan oo ka tirtirkan hatta anaga demonstration at snowatusna qofka markuu imaad waa dhaafiri shah aan ku daadiya araga dhaafiri mujada arag ma dhaxgalay because waa ogtahay maraha deetahay uu dhaxgala adoo oo maxay dhila bi wax ku daato ba anaga alaabteen ma galo so easy sa wax aga tirtirtid because ana hadda arag maxaan qabaa kursiyaal saddex sano mis days ila hadda kursiyaashan saddex sano waay because inkastoo la wiil qabo ilma qaba markay wax ku daadiyaan waa ka tirtiraa mar xataa beero wiilkayga soo qaatay waa ka tirtiray kuma halaabays ha muka halaabays way hay daawadayaal sidana loo sheegay in badan oo ka mid ah qadadkay buuxaan aad baad ugu mahadsantahay qaybaha dhexe inta dambe barnaamijkana inta lagu guda jiro haddii baad fursad u heli doontiin in aad barnaamijkana kaga qayb qaadataan balse waxaan sidoo kale xasuusinaa qaybaha dhexe inaad ku daawad doontiin mid ka mid ah muuqaalada sharaxaya gudahaan alaabada iyo weliba gudahaan alaabta guryaha ee ay hayaan oon jecelna caawax badan inaan ka ogaano oo su-aalo badanoo la xiriira arrintaas aan weydiino fayrus fayrus markay timaado waxyaabaha soomaalida gataan oo aad tiri waxa ugu badan caruurta oo badana ay kaalinta koowaad geliyaan qaab sidaha ayay tahay la macaamilka ama macaamiisha soomaalida markii loo fiiriyo dadka kale ee waxaan ka gata turkida ama ajaanibta kale iyo soomaalida kuwe ayaa ini fudud isla markiina wixii fahamsiisayn mase la macaamilkooda uu wanaagsan yahay aniga horta runta adaa ku sheega meesha soomaaliya turkisha u buuxo lowisham horta maxaa dad kale oo ajnabi kale a joogaan lowisham soomaalida imaado maxaa dadka oo like croydon iyo markino iyo maxaan dhiila ba waa imaadaan dad xataa asa london ay ka imaadaan dad badana jira asa london ka imaadaan but markaa caawiyo inaa careful ahaada waay inaa maxaan dhiila because ma rabi inaa wax aan ku rush gareeyo xataa marmar maxaa arkay hal qof aan la joogaa saddex sa afar saac oo hal kursi le maanta dhan u fadhino aan jiis gareynoono because ma fiicno qofka inuu qalad sameyo because wax oo maxaa meeqsanad inay haystaan waay dadka turkishka markaan arko inkastaa saas u caawinin because dad kale a joogo oo turkishka caawiyaan because turkishkana maxaa eeg af ingiriiskooda saas ma u fiicno waa rabaa in la caawiyo ba af ingiriiska communicationka ma fiicno that's why ku dadka oo turkishka ugu dhaafa ani always soomaalida ama ajnabi kale markino maxaan dhila caawiya soomaalida markaa caawiyo bam ku sheegaay marmar misfahano laakiin always maxay ku fiican tahay waa la fadhiista wax dhan usoo bixiya halhala uu sheegaa xataa markay contractka hadday finance sameynayaan waa u explain karaa maxaana saansaana dhaceyso because ma rabi hadhow qofka inuu dhaho gabar soomaaliyaa joogtay mana lii caawin si fiican like si fiican wax miyuu explain karin waa fahmi waay because waa arkay dad qaar contractka iska saxiixayaan laakiin ma ogo waxay saxiixooyaan ani maxaana fiiri aqriso hadday dhaahdo habar ii aqri ama baay ii aqri haduu qofkii dhaa markana markaas waa u aqriya waa u sheegaa maxaa dhaa contract always aan dadku dhaha aqri because ma rabi inaad iska saxiixdid a hadhowta oo dhahda oo wax ma ogeen oo wixiisu qofka fahmeen ha wayaha dalbashada alaabta markay timaado inta ugu badan waxaa laga yaabaa inaysan daawadayaasha barnaamijka o kale amase aysan joogin gudaha waddankan ma websitekiina laga dalbadaa qaab sida ayay dadku u heli karaan horta websitekeen haddaa gashid dukaan aniga waa ku dhaha bellona maxay qabaan over 500 dukaanyaal websitekaas over 500 dukaanyaasha halka website ay isticmaalayaan mid oo UK ma jirto baan ku sheegay laakiin waa fiirin kartaa alaabta waa gadi karnaa laakiin haddaa order rabta inaad sameysid inaa maxaa dhihi dukaanka imaadiro physically because waa ku fikirnay inoo maxaa online qofka wax ku sameeyo oo on website sameyno but company-ga muxuu ka cabsanaa fraud maxaa marka oo maxaa dhihi qof order garayn karo ama qof kaarkiis uu isticmaali karaa hadhowta anagana ma ogno wax waa isku udar garayn karna hadhowta frauda dhacay so anaga to be safe adiga saa safe u ahaatid anagana saa safe u ahaano maxaa nagu fiican qofka inuu dukaanka noo imaado oo anaga inaynu ku aragno ID wax dhan haystaan oo maxaa dhiila eekana saxiixaan hadhowta fraud soo dhicin laakiin maxaa dhiila alaabta inaad dadkan waa u sheegaa xasuuso turkiya lay keenoy alaabta so it takes that's why aan dhaha 12 weeks ay qaadataa marmar 6 to 8 weeks aan dhahna ba marmarna in haddii cuyo imaada anaga dadku waaba soo wacnaa maxaa dhahnaa fiiri alaabta waa imaaday maxaa dhihi goormeerta aa delivery kuu sameynayna ama hadduu yaalo the week after aba u direynaaba alaabta qofkii loo geenaya ha
waayahay aad si aad u mahadsan tahay fayrus oo iyadoo runahaantii soo sharaxday qeybaheeda kala duwan ee markay timaado qeybaha kala duwan ee shirkadda Bellona iyo weliba howlaha iyo shaqooyinka ay qabtaan. Su-aalaha kale badan in badan oo kamid dawadaasheena weydiiyaan waxaa kamid ah in qeybta deliveryga ama qofkii in alaabtii loo qaado in qaarkood ay u fakaraan amase dawadaasha qaarkood isweydiin karaan inay tahay lacag ama qofkii lacag laga qaadayo, ma waxaad leedihiin waqti go-an iyo meelo go-an oo aad geysiin oo lacag la-aana mase mar walba waa lacag? Anaga dadka 12 weeks aan siinaa alaabta hadday imaado marmar dadaa jiro dhahaa in cambaar ma ihan kartaa, waa try garayna inaan like 2 weeks kale ku darno, laakiin terms and conditionkeen maxaa waa haddii oo 2 weeks dhaafo inaa charge garayna waay, because storage fee waay markaas, because inay dadka xusuustaan markaas dadka u sheega markasto delivery imaado, because markasto delivery imaado storeroomka meesha oo alaabta lagu hayo wuu buuxsamaa, so fee in la bixiyo waay markaas dadku waa dhaa fee in la bixiyo waay, laakiin most of the time dadku maba loo heebo wa ogiin actually 12 weeks aa ku dheerba dad qaar hore inay ka helaan, maxay rabaan alaabta inay hore ka helaan. So waayahay fayrus, su-aalo badan oo inoogu harsaynay badan oo kamid dawadaashan qadadkeena ku jiraan naloo sheegayo meel baad caalamka joogteen, waxaanu ku guda jirnaa barnaamij gaar oonu ku wareysanayno. Fayrus xuseen oo iyaduu kamid ah shaqaalaha shirkadda alaabta guryaha ee Bellona ee laga leeyay waddanka Turkiga xarumaha kule magaalada London. Qeybaha dhexe intaanu gudbin waxaa soo socda haddii beedmo mid ka mid a muuqaaladaynu jecelnaa inaanu kusoo koobno guud ahaan howlaha ay qabtaan. Muuqaalkaas intaanu gudbin aan dib ugu laabto fayrus, iyadoo muuqaalkaas inoo soo socda olole qaasa oo aad hadda wadiin ma jirtaa markay timaado xagga alaabta ama campaign ahaan iminka waxaad samaynayseen? Ha, hadda campaign aa qabnaa xayeysin taxta waa kashee campaignka. Hadda camal qof oo qol oo set dhan gatay maxaan siinaynaa sariirta alaabtiis like bed protector ama barkimaha ama maxaan dhiilay sariirta go-yaashiisa aan siinaynaa. Haddaa maxaan dhiilaa salooto gadatid carpet oo choicekaaga aan ku siinaynaa. Haddii oo maxaan dhiilaa dining table set dhan hadda gadatid markino 6 kursi iyo dining room tableka markino maxaan dhehnay dadka maxaan siinaynaa saxmiintiisa, saxmiinta lagu cuni lahay markino iyo set dhan oo maxaan dhiilaa oo I think 32 set camal waay maxaan dhiilaa setka dhan aan siinayna oo dining roomka si free ah. Ha, free ah, haddaa setka gadid ha. Basically haddaa runta ku sheega haddaa imaadid annaga gabdhaan soomaalidan joogna always waa try garayna haddaa dadka inaa wax siino, because waa arkay waa jecelna inaa dadka ka faraxsiino. So hadduu oo maxaan dhiilaa qof oo wax gadanaya oo dhaa oo habar this one campaign hadda socda online how long socona meeqa ilaa bilow waayahay bal markaan aan dib ugu laabano muuqaalka barnaamijka dhacaa waanu kugu talagalnay in badan oo kamid ana qadadkay buuxaan haddii qadku ku suurtageli waayo waxaan sidoo kale aad u gudbi kartaa qaybtii studiyahan oo laga reebiyo telefon lambarkaagii magaca inta lagu guda jiro barnaamijka haddii ay beedmo. Waayahay muuqaalka aan caawin kugu talagalnay waxaan ka codsanaynaa dawadaasha iyo cidii doonaysa inay la xiriirto inay labada telefoon ee dukaamada Lewisham iyo Anfield kuwada yaalla ay ka arki karaan shaashadda muuqaalka ay iminka daawan doonaan. Maanta maxaan tusaa waxyaalo oo kala nooc ah okay, ofriyaal oo khatar ahayna. So follow me. Bellona maxay hayaan qolalka oo ilmaha oo qurux ah oo maxay different styles. Koo maxaa qabnaa maxaa dhihi lahay sariiryaal oo singalyaal ah, laakiin waxa oo soomaalida anaga aad u jecelna maxaa waa to save space, space kasa u save garam kasa ugtiin guryaasha ingiriiska qol yaryar analsiya. Okay, so sariiraha oo bambeds sariiraas kor saaran, sariiraas kor saaran Bellona maxay qabaan afar kala nooc ah. So hadda aan tusaa okay, bambed kan hadda magaciisa maxaa la portivo. Okay, laba kalar ku imaada mid pink way hadda gabdha qabtid pink ama daarta xataa gabdhahay brown iyo cream iyo mustard amal waa kalar kan. So hal waxaa rabaa inaan sheego, soomaalida hooyaasha marka inta imaadaan markas maxay dhahaan oo habar yar strong ma ahan annaga camal qof weyn hadduu karo wuu jabaa. So waxaa rabaa inaan tuso anaa koraay mana jabaay. Okay, example
waxaasa u jeedin qof weyn uu kari karaa even hataa inuu ilmo yar inay maxal dhihi lahayd sariirta inay jiiftaan ma ahan qof weyn xataa uu jiifan karaa be very strong way beloona alaabtiis quality fiican waan siiba haddaa ogtahay ilmahaagii wax kasta ku samayn karaan sariirta ma dhowey sariirta hala jibiyo but you know like maxaa dhici karta ilmaha inay waa ogtihin ilmaha markay sariirta soo galaa maxaysan weyba boodaan ama laba qofa imaado ilmaha walaalahooda way laba boodaan so we made sure maxaa shur sameynay in oo alwaax is very good quality eh because waa aragteen dukaanyaasha kale alwaaxooda single waa halhal anaga laakiin maxaan sameynay hal alwaax aan gelino oo weyn eh and so stable fiican su ahaado su niciyo u jabin balona maxay qabaan qolyaal oo hadda offer eh qolkan hadda maxaa rabaan inuu intuso because offer waaye qolalka offer ku jira waaye qolkan sababta anaga u keenna maxaa waaye because lack of space because guriyaasha waa nin sheega haddaatii ingiriiska guriyaasha qolalkooda yar yihiin soo qolkan qol kooban waaye qol haddaa qabtin oo double markina is more likely maxaa ku fiican qolkan camal oo sizekan eh because qol kasta u geli karaa haddana designka very beautiful waaye is not light you know cream man but you know dadka oo brown ka jecel yihiin markina maxaa dhihi lahaa qolkan aad ugu fiican yahay setkan muxuu qabaa armaajadan waa ujeedin hal dhinac maxaa waaye wood waaye designkana ujeedin kala different color right because and then you've got maxaa dhihi lahaa muraayad dadka oo jecel oo muraayada maxaa dhihi lahaa inay isku fiiriyaan oo full haddaa rabtid inaad isku fiirisid you've got muraayada haddana sizekiisu fiican yahay 2 meter waaye so is not maxaa dhihi lahaa wax oo aada u weyn xataa heightka xataa wuu fiican yahay qolkaana muxuu qabaa dressing table haddaa maxaa dhihi lahaa oo barfumyaashaadii don't worry nimanka xataa waxba saaran karaan hadday rabaan is not just for naagaha and maxaa dhihi lahaa setkaana muxuu la imaadaa kursiga xataa ku fadhiisanaysid oo cushionka camal eh oo maxaa dhihi lahaa haddaa makeup kaarita inaa marsatid qolkaana maxaa ku jeclahay designka oo muraayada muraayada is really cute design normally square iyo waaye but kan is round and haddaa fiirisid geesaha isku mid waaye maxaa dhihi lahaa asda armaajada iyo maxaa dhihi lahaa dressing table-ka iyo maxaa dhihi lahaa sariirta isku same design waa soo waa u jeedaa inay set tahay hadda qolkan offer maxaan keenay oo haddaa qol garatid any qol oo balloon haddaa garatid setkan haddaa garatid maxaan qabnaa haddaa artid protector-ka oo maxaa dhihi lahaa oo jooriga aheena iyo barkamiyaal ama haddaa artid maxaad chuusgareyn kartaa cover-kan iyo setka dhan oo maxaa dhihi lahaa oo sariirta ah as a gift haddaa rti color kale xataa waahayna mid oo hadhowtaan tuseyna oo black and white eh black and silver eh ama colorkan iyo kuu kale haddaa hayna xataa waa choose garan kartaa balona sadyaal oo kale noocaan qabnaa oo kursiyaasha mid oo l corner qabnaa iyo midna 2-seater, 1-seater, iyo 3-seater 2-seaterkeena muxuu u badan yahay inaan storage sariir inaan ka dhignaa haddaan itusaa 3-seaterkeena sariir aan ka dhignaa hadda kan kursigaan aan ii sheego offeryaasha ku jirtaa and wuxuu nagu fiican yahay maxaa space wise haddaad camal waxaan ii sheegay guryaasha qolalku yaryar yihiin so can iad show you why oo spaceku uu maxaa dhihi lahay oo space badan qaadanaynin okay into storage waa waxyaalaa gashan kartiin ani camal gurigeyga maxaa gashtaa duvey waxaas so habeenka you know ilmaha markaad jiifisid duveygaaga soo baxsa barkintaad soo baxsa jiifo and then tvgaaga ku fiirsan kartaa so that's me okay and then sariirta saana u furay so space ma qaadanaa kursiga dhan ma nuuxsan hadda weli waa u jeedin isku meel luu yaala kursiga simplena waa hal mar click markaa aa maqashin maxaa dhihi lahaa waa xiri kartaa kaguu noqonaa haddana kalaryaal oo kale nooc maxaa dhihi lahaa ku imaan karaa gacmaha haddaa arta madowa ka dhigan kartaa inta brown aa ka dhigan kartaa somalian brown iyo madow waxaasaan jecelnahay but haddaa color oo light jeceshahay ani dadka maxaan dhahaa try inaan light qaadatid because hadhowta qolka dhan light u ka dhigaa maxaa dhihi lahaa more lively but haddaa aa brownka weli iyo madoogaaga rabtid waa samayn kartaa choice-ka qofkiiba dooq uu leeyahay aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey waa dukaanka loo qirayaaabaynta guryaaatabalyaal oo kale nooce okay hadda kan waa ogahay inuu pink yahay but kalarka waa la bedeli karaa inkastoo oo different designka xataa kale nooc waay dadka u sheegaa isku mid ma ahan because haddaa fiirisid hadda camal kan lugihiisa designka nooc kale waay ama haddaa rtid maxaa kursiyaasha inuu kalarkan ahaado ma ahan kalarka waa bedeli kartaa miiskan kalarkiisa maxaa off white so is like cream camal waay
Okay, so gloss way. High gloss ma'am because kal na mid gloss la an min gloss high gloss na kali jira. Okay? So kan lix qof ku fadhiisan karto hadaarted ida haday soo bataan. Okay? Wa kala furaysiin. Inta kursi beel kala fadhiisan lahaydeen. Ama salaatad cuntada ku siin lahaydeen kursiyaashiis miisyaashiis. Akana wa weyn karta. Kursi kala inta la soo gelin kara. So, sadex qof aan fadhiisan karto sadex qof laba qof inta fadhiisan karta waa weynin karta ama hadaarta sidiisa oo ku ahaan kara inkasta anaga hooyaasheena maxaan sameynaa to save space markasta waa ogaynaa maanta no space aan markasta ka fikirayna maxaan ilmaha de homework hata sameynayaan is the perfect place homework oo ku sameyn karna cashirkooda iyo waxa sameyn karaan and then it gives you space hata at the same time wa fiirsan karta ilmahaaga hadaa because anaga hooyaanahay marmar ma hajirto ilmeen homework sameen laakin ishna warno ina ilmeen ku heena hadaa la fadhiisan karna ina ku heena soo maxaa fiican maxaa dhila miiskan amal ina maxaa dhila homework ku sameystaan sa at the same time wa fiirin karna hadu jikada kugu jiro adoo cuntada sameysan karta ilmahaaga ilaalsan karta inta homework sameenaa meel dheerna ma ka joogtid dining table kan ofru qabaasaga hata anaga wax kasta ba offer aqabna because bishan maxaa bishalka offer ka ah hada dining table kan offer kiisa maxaa waay hada set full set aggregated like lix kursi iyo maxan dhilaa iyo miiskiisa maxan leesinaa maxan dhilaa saxmin set oo saxminta ah oo cuntadu ku cuntiin markino so don't worry because oga marmar qaar maxan dhilaa set oo maxarta oo miiskaaga la socdo so we make sure in oo set oo maxan dhilaa adiga oo dooqaaga ah oo wax oo maxan dhilaa ka helaysid iyo wax oo maxan dhilaa miiskaaga oo qurux ka dhigo kursiyaashan oo sofriyaashan offer ahayna offer ka ahayna maxaa hadda set oo sofri hadda aad gadatid maxan siinayna as a gift rugyaashan carpetyaashan okay oo ogtiin balloona carpetyaal oo kala nooc ahayna every design iyo every color ahayna so hadda kuwa qarani tusa kan is my favorite ana gurigeyga u rabo but you know soon wa qaadna got this and then kan waa ogahay cadaan waay but with oo kala riyaal ahayna hadda camal example kan camal ama mid color kan camal eh so xasuuso mid oo kala nooc ahayna hal kalar leh ma heeno mid hadda qolkaaga oo brand iyo markino cream ma la qabtid kan camal oo designka hadda aad ka heshid baad dukaanka imo because anaga wax ma nitusi karno unless dukaanka imaadin ama daartu waan soo wici kartin information daartin ama website ka daa fiirisin wa arkaysin designka oo kala nooc aan qabno iyo daartin size ka daa bedeli kartid hadda waa aragteen waxyaalaha nitusay balloona oo fariyaal badna qabna okay halo hanni sheega balloona lewish mukiyala minna pondesan enfield okay no london ukiyala oo uga somaliland markas maxadan oo dukaanka turkish kasto isku mid waay but no dukaanka turkish kasto isku mid ma ahan okay time qaata free website kan hoosna number kan ku qorna ada information rubtin gabar oo ila shaqeyso in man lahayo aad joogto amaaniga feerus li dhaay mid qof bu weydiista ama gabar somali weydii hada magacan iloodeen gabar somali isku weydiya wax kala ni sheegan waa aragteen ofriyal badan aan qabna okay midkiibo hadda amal salaatul ofra u qabnay dining table ka ofra u qabnay maxaa dhila qolka ofra aan qabnay so hadda as dhahaysid hata wili ma fahmin dukaanka soo waca number koos u jeedin soo waca waan nili sheega ofrka waxaan qabno okay maxaa dhila delivery gena free way maxaa dhila hadaartin oo dara jiro oo maxaa dhila salaato qol iyo waxa gataan haday cabsanaayeen inuu maxaa dhila guriga galeenin measurements ka waa soo sameeyna anaga hata because waa cabsan leena qofka inuu qaldo ma rabno hadhowti ma fiicna inaa wax gadatid an hadhowti alaabta ku galin because xasuusta waxaan alaabtan turkiya ka imaanaysa alaabta oo china ma ahan alaabtan turkiya waay so dukaanka balloona imaada maxaan dhiilahay ofriyaashana firiya always welcome nuatin shahno umaada balloona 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 waa dukaanka loo qiray balloona qalabaynta guryaha balloona loo wada riyaaqay balloona soo booq mar quraa indhaha ku qanciyo dukaanka balloona balloona
وهي في وين لجوك تام فيروس استوديو هكود إن لجوك تام مركب كوات في أدو محسن تاي مقال كاس هدية بيد من قيبه هدم به قيبه كم إذا أيادك دون سين يدو قدرك تلفون دنا يبوح دافير نجعلنا فرصة دين سين أنت دون سين يسأله يجوابه يفكر ذي أركتي أنت ببرنامج كي يقدر سدام عندي بقول أبتو قيبي هرب برنامج كورايسي واحد شيكتين أدي لفترك قاعد عرورت هذا وقدي ألعبتي لفترك وقدي وحبا وقدي معك كم إذا هاي ta ogaday sirirtis kor saaran kus aan la wiilan qaba insha Allah in kasta sirirtis kor saaran tahay in future maxa way sirirtis single ka dhigi karto kala qaadi karta so sirirashan no kor saaran ee kadan hal iyo hal laga dhigi kara so maxaan dhii lahay armaajina ogaday oo set ah oo qolku ek and brand way okay I know what our brand new jelly but qolkeegi cream ka dhigtay solitadeena white is e gray way like really shit qolka brand ka dhige I think because kalyash kale I don't know adan it was na maram because armajada ka hele so because armajadan ka hele I thought okay armajada brown way I have no choice but you know sirtin a brand tahay wa mahalila manta aw labada wiila fiirsanayaan ahmed jibril hello mommy okay, I know if you're sinning, so alhamdulillah, Jifta, you need to go to bed now, okay? So, bedtime. Ahmed Jibril. Yeah, Ahmed Jibril, Allah love the wheel. Why, hey, my name is Ahmed Jibril, and I'm here at Strat. Hi, Strat, yes. Way hay aad iyo aad buu mahadsan tahay Fairuz Dawood aad hadda imiko nagu soo biirto waxa daawanaysa barnaamijkeena oo inuu caawo si gaar ah ugu wareysanayna Fairuz oo kamid shaqaalaha iyo waliba maamulka shirkada alaabta ee guryaha ee Ballona oo caawo studio hanala joogta in badan oo kamid meelo badan aan tagay run ahaantii Fairuz ay markaad aragtid caruurta waxay aad uga helaan heesta Ballona ee aad ula ciyaaraan iyagoo la ciyaaraan wiilasha xitaa ku dheelan aad way kaalan heesta Ballona way andib ugu soo laabta ololaha qaybta aad tiri campaign ba wadeen campaign kaas wuxuu socon doonaa waa taraan bilo ilaa iyo bilo soo xareysa ma laga yaaba extension ina ku sameysan ama aad sii dheereysan waqtiga oo ololuhu soconayo waqti wasi dheereenena hatta hadii oo of real kale oo imaadaan sidoo wala gelinina I'm going to make sure because what it is aniga ani inkasta turkish la shaqeyno hadda ani idman in charge maxaa kanahay la dhinac Soomaalida so we're going to make sure whatever or Somali u baahanyin or to please them because aan baan ku sheegay ma dhigi kari company ga maxaan dhii lahay wili qalad ma sameeyno because there's no such thing mid jirto company oo dhees oo wax kasta perfect way qalad ma sameeyno you know baan way because company qasab qalad u dhimar mar baan ku sheegay was dagaalna arin soo arko aneg like we try ani idman we try in a calm kadig you know qofka like darajir customer yar waxana qaan wanu ka qeeliyan you know but anaga we try our best you know qofka oo happy noqdo ugu dambeesta ani hada caawin kirin stage oo maxaa gaara nimanka dukaanka la hata because I'm not gonna lie nimanka dukaanka la masha Allah they're really nice people time qatan hata in qofku imaadaan in la hadlaan so it's not like just us because hadu customer happy ahayn like aniga lama la deal gareyno like hadu aniga happy ku ahayn manager ka da happy ku ahayn qofka oo dukaanka dhex oo leh dhana keen ku saaca oo ga farxsiin leh qofka so ma ku dhigi kare oo maxa dhila mistake iyo waxas ma dhaco hada amal example dadku maxay dhahan had aniga alaabta turkiya laga keenaa so because alaabta usab way gurigaaga markuu imaado box uu ku xirinyaa wax kasto so delivery ga markuu imaado qofka nimanka delivery ga markaas la furayeen mar accident uu dhex kale waxa uu jaban yahay so anaga dadku maxaan fiir uu jaban yahay mid kalena order kareyno iskara lahayna dhahno way dad qaar way weydaan oh you should know ina ogaatid way inuu jaban yahay ma ogaan karno because maxaan dhii lahay qofka maxaan dhii lahay hortiisina ku furno way so oo u tusna inuu cusub yahay because hadda aan keen alaab furan maxaan dhii kartaa cusub ma alaabtaan so mar mistake saas u dhaca but at the end of the day was solved kareyna way ay dadu ma hasan taa fay iyadoo la sheegay qadad badan inay qad ku jiraan badan oo kamidina daawadaashay muujiyaan dulqaad aanu kaga mahad celinno qadasku ugu horeeyay barnaamijkeena caawin nasiib ku yeesheen oo jecelna bal markaana inaan u gudubno iyadoo ka codsanayna daawadaasha inta loo gudujiro barnaamijka haday doonayaan inay barnaamijkan kala qayb qaataan inay ka fogaadaan TV-ga internet-ka barnaamijka daawanayaan si codkooda fasaxayna u maqalno way ay qadku ugu horeeyay halo salaamu alaykum salaamu alaykum alaalo alaykum salaam waxaana fadlan magacaaga iyo waliba halka joogtid halo hay hay daawadaha soo xun ka codsanayna sideen hore u niri daawadaashii inay ka fogaadaan TV-ga internet-ka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda fasaxayno maqalno fadlan magacaaga iyo waliba halka joogta way hay daawadaha soo jooga waddanka Uganda way hay waxaan jeclaan lahayn inaan ka fogaato TV-ga internet-ka barnaamijka ka daawanaysi mar labaad
وايهاي ما قاعد يقول علاه دور راليا علاه حقها وده جرتان فيليا سيف عن اسمه ما قلنا ده وده حاس مركلا على فرصة ناسية ده وده حاس فضلا ما قاعد يهال كاجوتيف وايهاي وانا كحن هاي ده وده حاس مال بعالم كجوا وكم حسين هلا جايبه إيه بدل النقاط كجري وان كحن ما هاي بلسه وينو كجود بينه وايهاي قد كحجة نسيبك يا شباب كنا عاوة هلا والسلام عليكم وأنا كجود بين قط كاس يدو داودش أنا كعصر إن إني كفر قدن تي في كإنترنت كبرنامج كي كداونيان يدو قطت ككلنا أنج بالسمر كان أنت بقصو لابتو فيروس أو يدو عوا سيدا إمي كشاشة برنامج كي بدرو كمدة إيك أرك كران أنا رجعنا داودش أنا ندبو قلاب أنا قار كمدة على واي هاي وحلي شيء قط كاس ينوكجر واي قط كي هلا وسلام عليكم عليكم السلام فضلا مجا عاجا إيه هلك جوكتين هلا وأنا كم غلا فضلا مجا عاجا إيه هلك جوكتين wal fiinis xadii weydiisa waxaan la dhahayo ribada ha dad badan waxa isku heystaan in alaabahan ay riba ku jirto ma fahan taariikh hadda aan kula hadlay kuraasan ka qaatay sanadkii hore waan gartay tan markaa waxaan rabnaa in si weecsi fiican loogala shaki bixiyo riba ku jirto ayaga markaa u tagtay in kastay kuleey wax riba ma ahan oo riba ma ku jirto laakiin haddana baas sariirad ka gadaana sirtu ka kuleey 600 oo baan lixi boqol dad cash ku dhiibaysid 600 ayaad dhiibaysa ayaad 500 ka toba dhiibay hadda laakiin deeq ku qaadanay waa 600 ayay ku leeyeen marka ma la dhigi kara 500 lacagta in qaar ka soo ka jarantay calaash inay riba soo gali karto intaas aan rabnaa inay naga shaki bixisabaayo waaya ma sanad fadlan magacaaga xagee soo joogtaa waxaan joogaa London hooyo Soomaaliyeed magacayga waaya hooyo Soomaaliyeed dad badan ma hasan tahay qadkiina ugu jir waan jecelahay inaan su'aashaas u gudbiyo fayruus oo barnaamijka caaw martay ku ah waan filayaa inaan si fiican u fahamtay qasabta marka tan daqayb tarbada markasta wali weydiyo marka dukaanka imaada markana markas I don't blame her wa okay waxa ka wado because that's what we do maxna habar because had runteedna way marka finance tahay had amal sirta the 600 tahay 600 hadata finance ka tahay 600 na ku dhiba ana taw yu wa 600 u dhibno lix boqol maxaa finance ka anaga finance horta dadka u sheegay bangi waay okay bangiga maxaa dhilay anaga lacag ina siin waan soo adiga zero interest ku ahaad because runtaas ku sheegay bangi free inta ku aragtay bangi free wax ku dhiibay inta ku aragtay meel ma ku arkin so anaga bangiga deal la sameeyay finance ka lacag ma ka goyn karno because dadka oo cash ku dhiibaan bangi anaga lacag ma siinoon ba dadka oo maxaa dhilay oo finance ka bangi ina lacag siin waay anoo dadka bank oo bangiga lacag siinay discount mugsi seen karno because then you lose qof business oo saas ku sameeyna ma jirto because anaga lacag lose gareyna but dadka cash ka oo ku dhiibaan sababta lacagta ugu goon maxaa lacagta bankiga seen lahayn ugu goona digare that's why dadka maxaa maleena riba maybe ku jirto ano explain gar no it's just that bankiga free anaga monogo hab anaga sa adiga free oo finance ku aan kugu sameeyno oo interest la aan adisa kugu sameeyno ina maxaa bankiga lacag siino ah saysan oo noqonin wax bilow bal lacag lagu darsado ha anagina because look every company deal oo la qabaa maxaa ila bankiga so what we do is anaga so adiga zero interest ku hal anagina lacag dibno way so because lacag ta dibno dadku maxna riba waa no it's just bankiga business way is a business bankiga anaga maxaa ila connection mar lahan kan unless lacag aan siinoon there's no such adan amal oo business qabto ana business qabo lacag free wax ma u seenayn you're not going to get to it for free because in a contract maxay u sameeyna lacagta hada bixisid every time marka finance sameysid anagana maxa dhila zero interest qof ka saagadigeena so that's why zero interest oo taa marka finance ka oo maxa dhilahay oo maxa zero interest marka finance sameeyna laakin discount ma ku seen karno but dadka cash ku baxsadaan markina waa seen karna because lacag ma lose gareyno we not lose money because banki oo ma jirto oo maxna lacag siina ana understand meesha kimaan because qofka confused noqona of course uu fikiraa maxuu sidaa okay but how comes qof saaxiibteedii inta soo ku siisay cash that's why I always I try in a qofka aan dhaafiri hada cash sameen kartid samee discount fiicana ku siina yeah and you got 12 weeks 12 weeks aqabta lacagta i can tartib tartib then it's better that way ma fahanta because sometimes the, and ben ku sheegay most of somali the market like 80% had the cash ku sameeyaan they mostly do it in cash because mahawa discount fiicana siina and then time aan siina lacagta ku bixiyaan tartiib tartiib way marka ma aha mid hadu to bill walba lacag lagu darsanayo no no the only time ani dadka dhaw mahawa or because account to amokta direct debit way the only time lacag lagu charge gareena mahawa bank charge lacagas bank charge mahawa hada amal telefoonkaaga hadu oo maxan dhilahay lacagta laga baxsana oo lacag ku jira maxaa dhacayn walu charge gareena walu charge gareena is the same thing hadu oo lacag ku jira of course walu charge gareena but dadka maxay dhawaan kaas ribo way it's not ribo it's a bank charge
ayna fayru soo koobtay aan kaga mahadcelinay waay qadadka kale aan jecelahay bal markaan inaan gudbo kadibna intaan aan qadkan u gudbeen aan jecelahay in ay farsamo yaqaan calnaa jooca waxa ka farsamada inoo fadhiyo inuu daawadayaashan la wadaago aynu jecelnahay inaan la wadaagno mid ka mid a muuqaaladii aynu hore u soo qaadanay oo ay fayru sharaxaysa si aynu su-aal uga weydiino muuqaalkaas markay timaado diyaarinta muuqaaladaas oo kale ruhaanti waqti badan baa gala laakiin dadka soomaalida sidaa tiri kalarado kale way doortaan iminka sidaa daqado kadib aad ka arki doontay shaashadda waxay kaloo doortaan waxyaabahay doonayaan waxaa sidoo kale tiri inay caruurta ay mar walba ka dhigaan kaalinta koowaad ay caruurta aada u jecel yihiin laakiin markay timaado su-aalahan kale ee la xiriira inay ku wareeraan tusaale ahaan lacag bixintii oo kale ama nidaamka lagu bixinayo o kale ama bangiyadii o kale inay ku wareeraan waa mid badanaa soo noqota way soo noqon because dad qaar maxaa ma fahmaan anaa anastaan ani maxaan dhaa fiiri marmar markay soo wacan xataa maxaana kaal dukaankaygumaho saa warqadaha marmar xataa bankiga isla wacnaa haddii charge ku dhac ma arkino bankigaa la wacaa and then bankiga suu explain garee ma arkino eedna se u fahanta ama mar warqad waa la fiiriyaa waa u akriyaa waa u sheegaa mujadaa meeshaan ahaa because waa dhici kartaa confusion inuu marmar dhaco because ana xataa haddaan arko lacagtan oo in laga baxsaday aheyd annan lacagaa lagu darsado why then marmar ana dadku waa dhahaa imo ama inmane u maadan waa u explain gareen waa la fadhiisana waa u explain gareena but most of it saas ma dhacdo because annaga intaa oo qofka dukaanka bixin ja already qofka information fiicanaan siina because ma rabi inuu qofka baxo and then uu shakiyo oo fikiro dhaho okay waxaa dhacay inta maxaan dhihi lahay mali charge garaynooya ribimaa ku jiro ma rabi inuu qofka maskaxda waxaas ugu jiro hadda am sorry mama maxaan dhihi lahay hooyo soomaaliya hadda markay soo wacday I feel bad because eedo oo shaki weli ku jiro ee maxaan dhihi lahay ee weli lacagta bixinaysa you know but is not good in a system because ani maxaan jecla ani idman maxaan jecelnahay inuu qofka shoor ahaado and then qofka inuu dukaan ka baxo markuu shoor yahay kusaadhowt markaad jifanays maxaa rataa you want to sleep in peace ha waa yahay aad baad u mahadsantahay fayruusay qadadkoo badan qadka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaalo calaykum salaam waraxmatullah fadla magacaaga iyo halkaad joogtid hooyo soomaaliyeed waxaan daba socdaa walaalo iga raalaho anigaba kuraas baan ka qaatay london baan ku noolahay waxaa jirto kambaniyaasha kale cadaanka aan turkiga ahayn markaa wax ka qaadanaysaan ma dhahaan waxaan haddaad haddana siinayso waxaan nagu siinaynaa bersambl kun baan nagu siinaynaa hallo si fiican baan kula socnaa hooyo soomaaliyeed haruu soco marka kun baan kugu siinaynaa haddii aad cashna siinaysana 8 baan kaa siinaynaa lama dhahaan waxayna dhahaan waxaan waxaad ku bixinaysaa 4 years ama 5 years waxaad dhiibaysaa 2,000 waaye ama haddana si ama hadhowna si naga ruulkeen waxbaa intaasaana siinaysaa laakiin markii lagu dhaho marka hore waa intaas adina weydiin cash haddaan bixinaya waxay ma dhihin waxaad tiri waxaan intaasoo sano ayaa waxaa ribi la-aan baa ku bixinaysa wixii markaan qaadan kadib ayaa su-aal baa laisweydiiyey markaan dib ugu noqon waxaa la yihi haddaad cash u qaadan lad intaas baan kugu siinay haddaad deynta ku qaadatay bangiga ayaan siinaynaa lacagtii oo iyaga ayna siinayaan kirada oo kale ayaa u bixinaynaa still wixii laga sheegaya ribadii way soo gasha meesha xoolaha markii la gadaayo haddaa laba beec u samayso ribada meeshaasay ka imaataa marka waxaa aanu fahmin inay ribada siday tahay waa riba xalaala iyo riba aan xalaal ahayn miya waa inaad naga jaahil bixisaan rabaa walaashay waa yahay hooyo soomaaliyeed oo london joogta aad aad ba u mahadsan tahay su-aashaana qayb hore ay ka jawaabtay fayruus aan jeclahana mar labaad inay usii sharaxdo daawadayaasha kale aad si aad baad u mahadsan tahay hooyo soomaaliyeed oo joogta magaalada london in badan oo ka mid a qaarkood waxay leeyihiin tusaale ahaan 800 baan markii lagula heshiiyey ha laga yaabay hadhowta inay noqoto kun markii aad ku bixinaysid bankiga already waa sheegay waa expangr but hadda eeda financa ku qaata ma dhihino hadda si wanaagsan finance adoo qaada warqada ina akhrisid waayo warqada isaza ani bankiga wuxuu qoray account fake it ani because warqadaha waa print garena marka finance ka sameyno bankiga oo finance ka sameeya inaa print garena warqadihiisa warqadihiisa haddee hooyo soomaali haddee akhrisa markino waa arke anaga waa ujeedaa rib ma sameyn because bankiga aan print garenayno warqadihiisa so warqadaha qoran tahay zero interest intaas zero interest zero interest wax dhow uu qorinya so anaga how anaga lacag ugu darsanay hadduu bankiga dhahoye zero interest waay jigere so we can anaga maku darsan karno and like I said bankiga free wax maku sameeya there's no such thing qof hadduu ku fikiro adduunkan wax free ma jiro
There's no such thing as free. Mm-hmm. So banking, especially bangi yashin, number one, they're not going to be free. So anaga hadda deal bangi la sameyno ina bangi lacag siino way, so they can work with us finance ke. So the only way to do it is anaga ina lacag siino way, so qofka free u qaato. Hadii uu cash ku bixiyo marka bangiga lacag uu ka qaadi lahaa meesha ka baxay. Ha. That's okay. Why, because we can't lose. Labad muzo anaga oo maxan dhila oo finance ka oo lacag siino, bangi lacag siino. Are they going to discount kusisine? So what kind of business is that? You're in minus. Minus I'm looking at. It's not, the business is not going to work. Way hey, aad mahadsantahay Fayruus in badan oo ka mid ah dawladda shaqo aad shaqo qabi karaan waxaan jecelnahay shaashada sida imi ka daqada kadib ka arkabtiin in aad la xiriirteen Fayruus waqtiyada shaqada maalmaha ay joogto ayada iyo Edman oo inisi sharaxay doona hadii beedmo ama markaan dib ugu laabto muqaalkii qaybi hore aad aragteen qayb ka mid ah waxaan jecelahay Fayruus inaan su'aalo badan ka weydiyo sida imi ka shaashada dawladashu ay ka arki karaan ba muqaalkan sida aad u jeedid waxaan u sharaxdaa salaahan sariiraha noocaas oo kala من نوعيده لو قلت لك سيرتس كرسارك شو نكسن انا انا فيلي اني تمت ارد سيرتس كرسارك صوت او كره بحير وكز خيال بدنا ما لا اه هوري لكن هذا يقول قف يا راته انا عمل متيدو او كنت انا ام لايك نو نو اني انا كنت سوق دت كره لرو لا سوى بينا رنت على سكو شيغو دت كو دا ديرك ذا نو لايت سو ان بلا سنا وا دير هاي 6 فوت اي مين نوت 5'9 اي بات but people don't know this can happen you know and milk to curry so I wanted to show like qof weyn xitaa uu curry kara because ana siritas guru ku heesto and the good thing about siritas because siriyash kala hadaf fiirisid ana quality and siriyash muxuu fiican yihiin hadaf fiirisid hal alwahwa oo skorsa hal alwahwa oo one waxir xirinya biroon ku xirinya nusiman ha ma han hal haba hal haba hal single man ana hada weel shay because 7 iyo 4 kala jiraan marka ku boodan word mehe ما كنت فكر اه اوكي سيرتو جبهه حال مره حتى مسخ حمي وصل عندنا سيرتو جبهه because و اوغه يو نو مركه اوكتا كواليتي يسو في عنها يو نو وورد من هنا يس مركه بودا سو ذاتس واي مركه سو سيرتها من تسميه كميده سيرتان كان او محاوا افران قبني مخن الى سيرت ست كان 2000 واي بلس جوريغا جوريغا ها مركه هدي قفكو كاش كو بخينا 2000 لا قادا از ذا سيم بيكوز اوفر واي اوفر كا ديسكاونت وي سين كان بيكوز اوريدي لاغان غوني to get it. So offer ka your finance ka hata still 2000 ohana without them because it's on offer. Why hey marka la fiiriyo gudahan imika shaashada sidan ka aragno wa qolalka fadhiga filaya ay qolka jeef kan filaya. Qolka haye maxaa brown e cream white. Qolka lahayna hata oo maxan dhii lahay oo off white asagna cream eh asagna maxaa laba kun 900 wax jira ba asagna set ka dhan way. So right now of real banna hena hata maha hena dining table or set eh or maxa dhila 700 amal eh or set kana dining table kun furma maxa dhila hay wa weenin this did qof fadhiisan karaan and then we've got maxa dhila hay sofa or maxa dhila one seater two seater three seater or maxa dhila 800 eh set kana 800 oo sofa bedna way storage no way labadoodu yelnaa so storage kuwa nooca hoos storage marka furtid a sariirtiina ka dhigtid hoos in storage waa alaab gashan kartaa alaabta gashan kartaa ha alaab gashan kartaa marka waa sariirada double cam ama ko single cam one and a half one and a half way way hey dawdiyal sida imika daawanaysan waxaan ku gudujiray barnaamijkeena gaarka caawinay su'aalo badan ranhaanti la weydiyay qadadkuna ay buuxaan jecelahay qaar kamida fariimaha iyo fikradaha daawadaash inaan u soo gudbino sidaan hor ugu balan qaadnay hadii ku suurta gal weeyso qaybta hoose shaashada barnaamijkii waliba muqaalada waxaad ka arki kartaa taleefan lambarka la xiriir kartid dukaamadooda ku kaliya xafadaha Lewisham and Fulham magaalada London oo aad la xiriir kartid gabdha Soomaaliyeed oo iyagu halka jooga ay kamid tahay Fairness aan dib ugu laabto ololaha iyo gudaha markay timaado waxyaabaha offerka ama aad u haysin daawadayaasha ololahan meequ soconaya marka goor muusa bilaawday low week koru bilaawday haysinta markaas sameeyna markana low week koru bilaawday laakin ana offerkaas la imaade because ana meetina leen markasto ani idman ii markino iyo nimanka dukaanka leen xidha when we done somali waxay jecel yihiin I said listen I know this can't you has also but ana gift hadii aan jecelnaana hadii wa arkay like hooyada wax gadato markino maxay farxan hadii markaan seeno so like listen more gifts every time marka la have like more gifts kan hadii la gadna amla geey kan ku see like you know wa arkay because as long as you give them a gift markino happy hin and I realize it doesn't matter how much they spend had that gift oh hadii si markino and then someone maxay ku jac loyal no way because markay arkaan in caawis markino and happy ka dhigtid familka qofku keenay ama friend ku keenay hadda customer ala markasta every time qof ay keenta
because maxaa eeda happy ka dhiga haddana maxaan ka dhigaa saxiibtada happy ka dhiga haddan walaashada happy ka dhiga as long as qofka because an soomaali waa dhaa ku turkish kaala shaqeeya markas dhaa anaga soomaali maxaa af waayan leh oral society ha is not in a, I don't need in a news ka tagay ee markina warqad inoo kusoo qoro online inoo kusoo qormaan haddaa soomaali ku farxsan is all about afkan dhaha qofka familka uu soo sheegaa oo qofkaas ay caawi xataa marmar xataa numberkay caadi ay qaataan dhaar oo habar hino numberkaaga sii maalinta joogtada imaana inoo saayu caawisid markina so it's saw caawisid they always come back way gudaha marka la fiiriyo ilaa 500 dukaan ay ku kaleen caalamka meelaha kale gidisan wadamada kale caalamka Soomaalidu ku badan yihiin ama Europe ma jirtaa meel ay ku leeyihiin marka laga rabo Ingiriiska in Europe waxa kan Turkiya badan tahay Turkiya hadda meel kasta because Bellona the biggest company was in Turkey oo oga Turkiyaal kale aan aqaanaa oo maxay dhila companyal kale but dadka Turkiya aadan had Soomaalina ogtahay Turkiya u badanahay now holiday hadda maqashin maxaa Turkiya la aadaa so hadda aragtid Turkiya da aadid every corner maharke Bellona oo maxan dhila dukaanka that's how you know in Bellona companies in weyn yahay in Europe maxan dhila they've got it in I think Holland work khaban and they've got it in Sweden iyo but you have to find it dip why because mahawa franchise mahawa ad amal dukaanka waa samaysan karta Bellona so dip why is not like maxan dhila hay oo meel oo maxan dhila qof kasto oo ogaan kar ha is franchise no it would be nice hadii Soomaali la keen karo dukaan oo Bellona laga furi karo Soomaali ba in the future ana maskaxda ka gelinay so it should be fine atebeedna way hay aad ma san tahay waxaan soo gaarnay gabadhii garaanadkii barnaamijkeena caawa iyadoo rahanti aan jecelay qadka ugu dambeeyay barnaamijkeena inaan fursad siino iyadoo qadadku ay badnaayeen su'aalaha kala gidisan iyo fikradaha iyo aragtiyada inaan soo gudbiyeen dawadashan aan kaga mahadcelineen qadka ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa nasiib ku yeesha iyadoo waqtigu sii dhamaanayo halo assalamu alaykum way hay qadka soo ka gudbeenaan qadka kale ee ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa iyo qadadkuna ay badnaayeen in badanna ay qadka ku jireen qadka xiga halo salaam aleekum way hay qadkaas waa ka xunahay isagana uu ka go'ay waqtiga oo inahay weynu ka gudbeyna hadduu soo laabta virus fariintaad ugu dambeysa daawadaasheena aad la wadaagay simaxay tahay qasatan in badan oo aad taqaanid laga yaabay ama meesha ganacsiga ay kuugu imid taba fariintaad ugu dambeysa maxaa rawaan dadka xusuusii outside London hadda degan tahay waa oo dargaran kartaa laakiin ina imaadid way because I know waa oga dib ay ku tahay hooyaash like especially new moms in markino ama hooyo haddii maxay ilmo badan qabto marka dib ay ku tahay ina imaado waa hadda furniture kribtid ina imaadid way delivery waa nil sameena maxana inta delivery free way okay and maxan dhilay fitting ka anaga sameena ana alaabta rakibno maxan dhilay inkasta saacadda ma sheegno because dadku maxayna noo waayay saacadii sheegno delivery maxana because maxaa dhici karta qof kale oo ka hore in cambaar qaadato so we don't want to let people down so maxana na fiiri can you please maandas gurgi joog you know I'm sorry had that plan he said it oo maxaa dhila an ka xumeyna plankaagi and wax kale noo ku ficna maxaa we always make sure hataa du qof nagu xanaaqo because anaga human ana maxaa dhila you know wax kasta dhici karo haduu wax dhaco we make sure qofku inuu faraxsan yahay at the end because mu ku dhigi karo qof wiliis maxanaaqin ma fahantum mu ku dhigi karo qof wiliis maxanaaqin because qasab waa qof wuu xanaaqaa at one point wax qalada dhici karo ba anagu we always make sure ina apologize karo ina qof u sheegno iskara la you know we gonna sort out we make sure ina happy ta adiyan markino so and hal wax kale dukaan kale turkisha jiro isku mid manahno Bellona labo dukaan leway it's only two one Enfield one Lewisham way so hadartin information ama hadartin oo waxyaala advice markina oo maxan dhila weyn soo wici karaan because ani idmana marka si joogno always qof Soomaali ah joogda make sure no qof Soomaali joog so wax hada magacina ilo oo ilobo maxan dhila weyn weydiin karaan idman ama maxan dhila am virus so information so helan way hay aad si aad u mahadsan tahay virus Hussein ruhantina ay tahay marar badan barnaamijkan kaga qayb qaadatay aad u mahadsan tahay caawina barnaamijkeena qayb ka qaadatay dawadaashii badan oo kamid qadad ku jira waqtiga ayaan ka xumahay inoo saamaxay waaye meel bad caalamka joogtiin waynu kaga mahadcelinaa waqtigiina farsamada caawa waxaanu fadhiyay Cali Xasan Saalax Cali Naaji studio barnaamijka koowaad ee qaybta kale waxaan iyaduna fadhisay Idman barnaamijkeena caaw gacan weyn ka geysatay way mahadsan tahay studio koowaad ee qaybtan waxaa ila joogta Fayruus Hussein oo barnaamijka martida ku ahayd xiriirinta waxaan ii fadhiyay aniga Maxamed Saciid Saxaaf intaana ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka saxiga waxaanu kaga tagaynaa meel baad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo Umaniya Umano aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyay Bellona